abwaandaah abdi gas oo ku sugan magaalada burco ayaa ka hadlay barnaamij ay ku casuumeen ardayda dugsiga weyn ee sheekh ibraahin oo sheegay in dawladdu ka hor istaagtay qabashada barnaamijkaasi oo abwaanku ku tilmaamay mid wacyi gelin ah waa kan abwaandaah abdi gas oo arintaasi aanu ka wareysan ardayda sheekh ibraahin oo noo yeedhay noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyi gelin ah kala qayb galno waanu nimi ardaydii hawl bay galeen way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa daraad meel bay xulxulanayeen maamulaha iskuulka ayaana siiyey suucan buu noo soo dhaweeyey markii hore laba saacadood buu laba xiisood buu noo fasaxay ardayda barasaabka gobolka waanu soo maray shalay waanu u sheegnay isagana wacyigelintan ka wadno iyo inaanu maasooyin dhiirigelin iyo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo ardayda isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno wuuna soo dhaweeyey runtii shalayto saaka markii aan waxooga xumayn aanu usoo diyaar garownay annagii iyo ardaydiiba xafladii ayuu baa nalaga hor istaagay iskuulkii karamana sababta ay ku dhacday maamuli waa la hadalay wax jawaabana si waayo mayunbu soo taag maamul waxaa dhacay shalay toobad noo ogolay laba xiisood baad noo fasaxday maya unbu waa arrin iska cad meeshay ka dambayso meeshay tahay laakiin waxaan uyar sheegayaa un dadka annagu waxaanu wadnay wacyigelin wax dhaliil maanaan wadin halabuur baanu nahay dhaliishu markay noo muuqatana waxbaanu dhaliilnaa markaynu wacyigelintu taagan tahayna dadkayga waxbaanu u sheegnaa iskagaba kaa iyo khaldana annaga labadaas laba iskaa kaa iyo khaldana maaha saaka waxaanu ka hadlaynaa ardaydaana soo sharaftay noo yeelatay hawsha gashay yaanu halkaa usoo marray inaanu iyagana ku abaalmarino maasooyin dhiirigelin abwaanka ayaa sheegay inuu bilaabayo barnaamijyo uu ku sheegi doono dhaliilaha iyo gadaloolooyinka xukuumadda mudan ee madaxweyne muuse biixi cabdi aakhirtu in la sugaabaheeda waxaanu sheegayna oo kabacdi ay ku tallaabo qaataan waxaanu sheegnay waxbayse la tuseenoo waa waxaanu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaas iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa iminkaanu khaladaadka dadka tusaynaa iminkaanu ka gabyoonnaa ka maasoonaynaa silsilada ka bilaabaynaa ku socodsiinaynaa annaga balaafka iyo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda gidaarkaanu doonno hudheelkaanu doonno aanu tegaynaa meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa iyaguna in allaale intay xili karaan xidheen waxaa ka mid ahaa dharaartii iyo maalintii iyo waqtigu wuu ku dhaafayaa intaa dhalinyartuhu xilligu kula dheelayaa tacliintaa dhigan lahayd dhugmada ku nacsiinaya ma muusaan maagay mise dowlad baan maagay taasaan ka hadlayay waa wacyigelin tahriibkii baan ka hadlayay wax allaale wax laga shakiyo tana waa tan taariikhda socotiyo ayaamaha tirada lehi weligeed ma talato ma talona dunadeed intaa tiigsanaysa soo taaba leedahay ayaa tiirka gereyda toorshada xaqiiqda kafe lagugu tulaya inta aan laguu talin tasho adigu keligaa inta aan lagugu tukanin tuko ilaah karo waa wacdi baa ku jeemaca marka beri baad muuse maagtay baa dee u malaynaya inay laakiin way kala socan yihin muuse iyo qarow hees iyo maasooyin ba waa sameeyey kuwanta badan waa soo wadaa ka daran laakiin aniga muusiya qaranku way kala socayin halkii wacyigelin tahay heesii dastoorkaba kooxdeeda qaadaysay qaranka waayo dastoorka dadalka ugu yimi oo ku qabsay dastoorkoo jira ardaydaa ciilan ee shaqaysay ee ii yeedhay ee ilaa shalay meel xilxilinaysayna hadheer waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihi iyaga waa mahad celinayaa waxa laale wax gaalayaana ma jiraan waxalaale wax intaydan in ka badan baan u akhriyaya geesta kale abwaano ay ka mid ahaayeen cabdiqaadir qalile iyo maxamed shilka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadaasi tihiin waxaan abwaandaahagaas oo inooga yimi hargeysa waxaa soo codsaday arday dhallinyara oo iskuula annaga iyo maxamed shilka waanu wada soconay iyo abwaandaahagaas waxaanu doonaynay inaa waxay ahaydun inaanu ardaydaas wacyigelin u samayno waxyaabaha dhallinyarta laga wacyigeliya waynu naqaanaa qabyaaladaa ka mid a dadaalkooda inay waxbarashada ku dadaalaan baa ka mid a
تهريب كا كاميرا يبايتوين كالاية بالوليها يوح يواك لايح الحنبا كاميرا انتا سنبان ودني واح حمان ما نانودين واح أمني خطر القوانا ما نانودين لكن إن ما انتا هدرا أرضي ذي ليلة هذيان لوعي قلني وآهن آدي آدي آد آد أفو الحمان ويهي لان يرادي هورتا السوح القامتي آد بيوم هاد سيهين بلوشو دينو حوالي الميل كستورن كلوها لنا ميل ألالا ميل كستورن أفران وانو يكوها لنا انتا أفكا يغاسي وهاد لأيو ايو أري أوران كريو وانو أرانينا عيدنا وقاها بران مينو دولنا وقاها بران مينو قفنا وقاها بران مينو ماقا عيد ماقا قار لنا لانا أناقو موضانو خلخلنا موضانو دادكا أناقا وقال حجالة بغان كوا ما انتا دالك مامو أناقا وقال حجالة بغان بو والو حليلي بيكشي سيكو تشيرو بكا ديدا نوما ناقران دي دولد واحا يركتا اي دي دي كمين لانا نوغين مقالة دي وحاوية انا نوما نان رعنين دي وص انتا يدا صوني نسكما نان رعنين هدي وحاوية وح سياسة دا اما هوله يداس او وطو إمي كانا وحاوية انا نقوان كو قرب تاقن لها تانو هلا بوركي قول كان هاي واح الله يوحي نو موغضا ايدا ليلة الدولة دا نوغا موغضا وانو كلاها الليلة محمد متان قبلاح إريال تي في برعو